muddo ka yara 24 saacadood ay ka dhacay xilliga uu furmayo tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland ayaa waxaa dhalinyarada xulka kubadda cagta gobollada Awdal iyo Shalal la soo gaaray shaqo lacageed oo dhan $2,000 taasi oo loogu talagalay inay qayb muhiim ah ka noqoto dhiirigelinta ciyaartooyada labada gobol oo midkiiba loogu talagalay lacag gaaraysa $1,000 taasoo ay soo bixiyeen walaalo muxsiniin ah oo ka mid ahaa ciyaartooyadii hore ee Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo ah maamulaha guud ee shirkadda daabacaadda boorasha iyo xayeysiisyada ee Tusmajad ee gobolka Awdal oo deeqda loo soo wakiishay ayaa isagu ku wareejiyey guddoomiyeyaasha ciyaaraha gobollada Awdal iyo Shalal, waxaana uu sheegay in dhalinyarada deeqdan soo bixisay ay ka gaabsadaan inaan magacooda la sheegin balse ay ku sugan yihiin waddanka Mareykanka. Waxaan wari ku wareejinayaa xulka gobolka Awdal ee kubadda cagta iyo xulka gobolka Shalal ee kubadda cagta lacag dhan $2,000 oo ay soo direen waxa weeyaan dhalinyarada labada gobol ka tirsan ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Waxaan jecelahay inay iga guddoomaan kulli taageero intaa in ka badan way nagu leeyihiin labada xulba, iyagana waxaanu rajaynaynaa guul insha allahu tacaala ay kasoo hooyaan tartanka waxa weeyaan gobollada ee Soomaaliland ee ka bilaabmi doona beri toole 28 Oktoobar ka bilaabmi doona magaalada madaxda caasimada Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaan jecelahay inaan naga guddoomaan. Anigoo ah sidoohii ciyaaray gobolka Shalal, ugu horeyn waan mahadcelinayaa dhalinyarada soo xilqaantay ee soo xasuusatay ee dhiirigelinta noo soo dirtay. Waan mahadcelinayaa, waana guddoonay, waynana soo gaadhay, waana gaarsiinaynaa insha allahu tacaala xulkii gobolka Shalal. Waana mahadsantihi boqolkiiba boqol. Jasaakallahu khayr oo khayr aljasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhalinyarta walaalaheena ee joogta warbaha ee kusoo deeqday labada gobolba hantidan dhan $10,000 aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meeshay ka soo saareenna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idin ku daro. Inamadaas waxay igmadeen inaan la magacaabin, annaguna ma magacaabayno. Runta wanaagsane waxa weeye sadaqaduna qarsootiga ayay ku wanaagsan tahay. Inamadan waa deeq ay soo gaarsiinayeen, waa inamo isboortaya oo ay soo og dareemayay oo garanayay oo maxay ahayd had walba weyga u marayo maxay ahayd ay isboortigo de ay weli ku sii taalo qaabka uu yahay. Marka waxaan leenahay inta kale ee gobollada ka soo jeedana sidaasi la mid a ay dareenka ay qabaan walaalihiin la qaba, annagu waan kaxaynaynaa lacagaha aan u qabanaynaa dhalinyartaale ma lihin, uma kala saaro weliba food iyo basket iyo orod uma kala saaro ee intii maaragtay gobolka kaanba baxaysa hantidana soo gaadho, waan deeqsiinaa. Runtiina waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin Maxamuud oo aniga inaan kaygeyna soo gaarsiiyeyna, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah adiguna walaalahabaad wixii lagugu soo dhiibay soo gaarsiisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baleen, waana ka guddoonay. walaalahabaad wixii lagugu soo dhiibay soo gaarsiisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay baleen, waana ka guddoonay. Axmed Diriya Ciil Tire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Buurama.